Waa hagaag daawadayaal, war goordhow ina soo gaaray ayaa sheegaya in warbaahinta ay ku dhawaaqday maanta oo Sabti ah dilka 11 qof oo markaasi Israel u dhashay, kaasi oo ka dhashay gantaal laga soo tuuray dhanka Lubnaan oo ku dhacay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo ku yaala Golan, waa buuraha Golan ee Syria ee la haysto, waxaana ka dhashay dhaawaca 10 ruux, iyadoo Xisbullaahi ay inta badan qaadacday ama iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkan. Hase ahaatee, waxa ay Israel ku hanjabtay in ay jawaab ka bixin doonto, iyadoo u aaneyneyso in ururka Xisbullaahi ay ka dambeeyeen dhimashada dadkaasi. Ilo wareedi ayaa xaqiijinaya in ilaa 11 ruux oo wiilal u badan oo Israa'iiliyiin ay dhinteen kadib markii gantaal laga soo tuuray Lubnaan uu ku dhacay Majdal Shams ee buuraha Golan Heights. Adeega ambulance ee Israel ayaa sheegay in 30 qof ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan 7 xaaladood oo halis ah oo intooda badan laga deyrinayo xaaladooda caafimaad. Wargeyska iyo sidoo kale soo xiganaya in ambulance ay sheegtay in dhaawaca ay gaarayaan ilaa 30 ruux. Weerarka lagu qaaday Majdal Shams waxaana uu sheegay in xaaladoodu ay tahay mid markaasi ay aad u culus tahay. Warbaahinta ayaa inta badan si aad ah saacadihii aynu kasoo gudubnay ama daqiiqadihii aynu kasoo gudubnay si aad ah isha u marineysay arrintan. Muuqaalo ay daabaceen ama lagu soo daabacay qeybta Telegramka ayaa muujinaya ciidamada booliska Israel iyo shaqaalaha ambulance oo goobta soo gaaray. Shabakadda Walla ee Israel ayaa sheegtay in diyaarado kuwa qumaatiga u kaca in ay buuxdhaafiyeen markaasi cirka waqooyiga dalkaasi, waxaana dadka degan buuraha Golan laga codsaday in ay ku sugnaadaan ama ay iyagu u guuraan meelaha la ilaaliyo. Raadiyaha ciidamada Israel ayaa sheegay dhimashada 11 qof oo dhaawacan yaraahday oo ay ku jiraan 5 xaaladoodu ay aad u culus tahay, kuwaasi oo lagu wareejiyay cisbitaalada kadib markii diyaarad aan duuliye lahayn ay kasoo dhacday koonfurta Lubnaan oo ku dhacday waqooyiga buuraha Golan Heights. Wargeyska Israel Hayom ayaa sheegaya in baaritaanka ugu horeeya uu muujinayo in nidaamyada difaaca hawada ay dhibaato ku qabeen, taasina ay sababtay baa leeyahay dhacdadaasi. Arrintan ayaana ahayd midii ugu dambeysay oo si aad markaasi aad looga hadlayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Dhinaca dadka falanqeeya xaaladahan markaasi dagaaladan imika kasoo cusboonaanayo gobolkaasi ayaa intooda badan waxa ay aad uga hadlayaan cawaaqibka ka dhalan karo dhacdadan, waxaana la sheegayaa in caruurta halkaasi ku dhaawacantay da-dooda lagu qiyaaso inta u dhaxeyso 10 jir ilaa 20 jir, waxaana markaasi afhayeenka ciidamada Israel uu sheegay xilli uu shir jaraa'id u qabtay ama uu ku qabtay afaafka hore ee Majdal Shams halkaasi oo ay ka dhacday dhacdadan. Waxa uu yiri Xisbullaahi waa ay been ay sheegayaan oo waa ay dafirayaan dhacdadan, mas-uuliyaddeeda iyaga ayaa dusha saaranaya buu yiri, isagoo intaa raaciyay in baaritaan ay sameyn doonaan ciidamada oo lagu xaqiijin doono ujeedka kooxdaasi Xisbullaahi ee la xiriira weerarkan. Hase ahaatee, ururka Xisbullaahi ee Lubnaan u dhashay ayaa intooda badan waxa ay inta badan iska fogeeyeen ku lug lahaanshaha falkaasi lagu waxyeeleeyay caruurta halkaasi beerta ay ku ciyaaraan caruurta oo ka dhacday dhacdadaasi. Sidoo kale waxaana warbaahinta Xisbullah ee Lubnaan aan yiraahday ay sheegtay in ay jireen dhimasho 2 qof oo markaasi kooxda Xisbullah ka tirsan, kuwaasi oo maalinnimadii hore ee maanta la dilay. Warbaahinta AFP ayaa xaqiijinaysa in lagu waxyeeleeyay weerar ay ku qaaday tuulada Kafarkila kooxda Israel, halkaasi oo ugu yaraan 2 qof ay ku dhinteen oo Xisbullah ka tirsan. Haddaba weerarkan iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay waxa markaasi iyadoo baaritaanada durbadu ay bilowdeen, haddana ururka Xisbullah baa leeyahay waxa ay iska fogeeyeen falkan imika kasoo cusboonaaday buuraha Golan Heights oo ay ku waxyeeloobeen dad ka badan 20 qof, isla markaana dhimashadu ay gaarayso ilaa 10 ruux. Ciidamada militariga ayaa durbo bilaabay baaritaanka iyo sidoo kale
ka jawaab celinta falkaasi iyagoo durbaba u aaneynayo ururka xisbullaahi oo ay sheegeen in ay ka dambeeyeen. waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan uu qarxo oo u dhexeeya xisbullah iyo sidoo kale lubnaan, waxaana aada markaasi looga deyrinayaa dhibaatada ka dhalan karta arrintan, iyadoo sidoo kalena la filayo in mareykanka iyo sidoo kale beesha caalamku inta badan taageerto ciidamada kooxda Israel ama wadanka Israel in ay jawaab ka bixiyaan. waxaa la filayaa saacadaha soo socota in dagaal xoogan oo cabsi iyo argagax ku abuuro shacabka halkaasi degan in uu ka bilowdo halkaasi. waxaa leeyahay Israel waxay bilaabi doontaa in ay jawaab ka bixiso weerarkan imika ay leedahay xisbullah ayaa ka geysatay halkaasi garoonka caruurta ay ku dhasho, waxaana tani ay sababi kartaa leeyahay dagaal gobolka oo dhan. xisbullah qudhoodu waxa ay iyagu xaqiijiyeen in ay ka fiirsan doonaan waxyeelada markaasi iyagu ay gaarsiinayaan shacabka, maadaama aysan iyagu ujeedkoodu ahayn in shacab ay weeraraan, balse weerarada inta badan ay fulinayaan ay salka ku hayaan dagaalka Gaza ee Israel ay ku hayso ama ay ka wado marinka Gaza, isla markaana aysan weligeed beegsanin caruur. dad kale ayaa waxay leeyihiin xaaladda imika ka taagan Israel iyo sidoo kale u dhaxaysa Israel iyo sidoo kale Xamaas ee Gaza ka taagan ayaa laga yaabaa in xiisadan ay sare usii qaado, isla markaana dagaal hor leh oo halkaasi uu ka dhici karo. inkasta oo markaasi labada dhinacba aysan dooneynin in xasarado iyo sidoo kale dhibaato weyn halkaasi ay ka dhalato, haddana waxaa leeyahay Israel jawaabteedu ma noqon doonto mid markaasi sahlan. inta badan waxaa leeyahay ciidamada ama kooxda ama waxaa leeyahay dowladda Israel waxa ay mar walba si degdeg ah uga jawaab celisaa oo ay iyadu si fudud uga jawaab celisaa marka dadka waxyeelada soo gaaro ay noqdaan dadka iyaga ka tirsan ee Yuhuudda. waxaa leeyahay dhacdadan ma ahayn mid markaasi ku dhacday gudaha Israel, balse waxa ay ku dhacday hareeraheeda baa leeyahay. malana dadka qaar ma filan karaan in dhibaato ay dhalato, hase yeeshee xisbullah iyagu waxa ay sheegeen in weerarkan aysan wax shaqo ku lahayn, inkastoo ay jireen weerar kale oo ay ka geysteen waqooyiga Israel, balse waa markii ugu horeysay oo iyagu iska fogeeyeen weerarkaasi. haddaba waxaa la leeyahay markaasi qaar ka mid ah dadka aada u adaroosa arrimahan waxa ay ka hadlayaan dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha markaasi ay salka ku hayaan. waxaa leeyahay markaasi sarkaal madaxa markaasi arrimaha dibadda ama nirada shuruucda dhanka dibadda AU-da Joseph Borrell lagu magacaabo, waxa uu ku celcelinayo oo carabka ku adkeeyay in xabad joojin ay ka dhaqan gasho Gaza maalin kadib markii Israel ay markaasi duqeysay cisbitaal ku yaala Khan Yunis, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 30 ruux. haddaba magaalada Khan Yunis waa meel markaasi ay gabaad ka dhigteen shacabka iyagu kasoo qaxay deegaanadooda sabab la xiriiro khasaaraha ay weerarada xooga badan ee halkaasi laga fulinayo. inta ayaan kusoo koobaya saaxiibayaal, wixii kasoo kordho isha ayaynu soo marin doonaa oo halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. subscribe inoo saara channelkan, la gareeyo muuqaalkan, la wadaaga asxaabteena.